halkani waa barxadda xarunta tiyaatarka qaranka oo muddo 12 cisha ay ka socotay shaqada dib loogu dayactirayo. Mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ciidaha iyo tacliinta sare ee dalka oo isku duuban ayaa soo gaaray xarunta tiyaatarka iyadoo shaqada isharqaana ay si wada jir ah u qabteen dhammaato. Waxaa shaqaalaha loo kala qaybiyey 2 qaybood oo ka kala hawlgalaya xarunta tiyaatarka qaranka iyo maktabadda qaranka oo labadaba ay ka socoto shaqada dib loogu dayactirayo. Madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka barnaamijka isharqaan. Maanta waa maalin taariikhi ah wasaaradda waxbarashada oo ka shaqeynaysa barnaamijka isharqaan ee wasaaradaha dalku soo wadeen ee maanta ah ka soo qayb gashay wasaaradda oo tiro cudud aad ugu badan ku timid shaqaalaheega oo 2 qaybood loo kala qaybshay. Qayb waxay ka shaqeynayaan tiyaatarka, qaybna waxay yimaadeen library-ga oo hadda aan ka wadno shaqadii aan ka bilownay maanta oo koow ah. Maanta ayaa ka bilownay library-ga sida hadda ka bacdi wasaaradda soo timaada sida ay wasaaradda waxbarashada isku qaybisay ayay isku qaybin doontaa oo 2 qaybood ka dhigi doontaa hadii Allaah uu wadaa ogolaado. Waa sida shaqada loo bilaabay. Marka wasaaraddani wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiir dawladihii dhammaantay waxaan wada shaqeynaynaa iyo shaqaalihii agaasimihii guud BSK iyo shaqaalihii hoos oo dhan dhammaantood. Taas waxay ku tusaysaa in wasaaradda waxbarashada taa cudud lagu faanayo. Dadka ka shaqeynaya meeshan hormuud ka ah wasiirka waxaan indhaheenna ku soo aragnay shaqo bilaabatay runtii oo aan dhihi karno in ummadda Soomaaliyeed ay arkaan in hadalkii la yareeyo waxqabadna loo bedelo. Waxaan rabaa keliya wixii munaasabadda ahaa iyo arrimahaas kulli wasiirka u deyn doona, laakiin sanfariin waxay u tahay qof walba oo shaki uu kaga jiray in mataqaanaaye xukuumadda iyo madaxweynaha iyo qof walba oo ka tirsan nidaamkan hadda shaqeynaya inay markhaati ka noqdaan in aan u soo jeesanay dalkeena inaan dhisano. Laahi Goodax Barre wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa xusay in wasaaraddu ay ka go'an tahay in ay si buuxda uga qayb qaadato hawsha dib u dhiska dalka oo ugu horreeyo ololaha isxilqaan. Mashruucan isxilqaan sida ka muuqataba wuxuu diiradda saaraya marka u horreyso baahda waxbarashada. Haddaad fiirisid meelaha hadda culayska la saaray sida maktabadoo kale iyo muusiumka iyo tiyaatarka oo aan baahda waxbarashada ay muxuu ahaa aad qiimo weyn ugu fadhiyo, intaba haddaa fiirisid muxuu ahaa waxaa la bartilmaameysanaya meelaha bulshadu ay ka toosto oo dhaqanku ka toosto oo waxbarashadu ka toosto. Intaa hadda la bartilmaamay marka laga soo tago wasaaradda waxbarashada iyo baahdeeda waa cudud aad u weyn, waa cududda adeegto loona adeego. Suduwaha shaqada dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka Maryan Aadan Aamiin ayaa si weyn ugu mahadcelisay wasaaradda waxbarashada sida weyn ay ugu soo diyaar garoobeen isxilqaan. Waxaa jadwalka barnaamijka isxilqaan ku qornay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo maanta aan u kala harin cudbahooda iyo dhigahooda iyagoo wato wasiirkoodii, wasiir ku-xigeenkoodii iyo wasiir dawladahoodiiba. Shaqaalihii oo 100 iyo abaf ah waxay yimaadeen waqti hore oo annagaba aan soo shaqo gelin, way ku mahadsan yihiin maalintii ay lahayn sida ay u guteen. Waxaan u kala qaybinay 2 gruub. Gruub wuxuu maanta daah furay barnaamijkii isxilqaan ee ka bilaabanaya maktabadda oo hawsheedu maanta bilow tahay, wasaaradaha kalena ay ku xigi doonaan. Gruubna wuxuu ku haray tiyaatarka qaranka. Isxilqaan oo markii hore laga bilaabay tiyaatarka qaranka ayaa iminka gaadhay maktabadda qaranka oo iyana ah xarun muhiim ah oo dalku leeyahay. Cabdirasaaq Xaaji Saleeban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.